محكمة سرية سوماليلاند ايا مانتا بلودي دغيسيغا دعوادي او دخيسي لبدا غرب اي كلو هوغامينيان جمال علي حسين يا انجينير فيصل علي ورابع waxaan hoolka ay ka dhacay si dhageysiga daacwadaasi soo buuxdhaa fiid dadweyne tiro badan iyo masuuliyiin ka kala tirsan labada garab ee xisbigaas u kala jabay iyadoo maanta halkaasii lagu soo bandhigay dooda kala duwan oo si weyn u soo jiitay bulshadii ka soo qayb gashay dhageysiga daacwadaasi gudoomiye aadan xaaj cali axmed gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maanta toos ugu gudagaleen dhageysiga daacwadaasi waxa saaka bilaabmaya daacwadii u dhaxeysay labada garab ee xisbiga oo cud garabka uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga injineer Faisal Cali Waraabe iyo garabka kale ee uu hoggaaminayo musharaxa gudoomiyaha kuxigeenka saddexaad mujaahid Cali Maxamed Yuusuf هي مشرحة جماعة الحسين دعوت ما أنتوا بيشو تايستي طبعا أي بلا ما يسا ما كان دعوت هو دعوت رفعانة أو أي رفعان له كي هي قدوميها حسب قعد فيصل على ورابه يقرأ نديسو محي هيدي رفعان سنة يالنا أي كي هين تنعى محي هيدي شمال يو علي قري dacwadan markaa waa ogtihiin oo waxa go'aan ka soo gaadhay hore gudiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka markaa waxa rafcaan u soo qaatay maxkamadda sare garabka uu gudoomiyaha xisbiga hoggaaminayo iyo qareenadiisa uu soo qaaday markaa maanta halkan bay ka furmaysaa dacwadu waxa galaya maxkamadda sare oo buuxa 12 garsoore ayay ka kooban tahay 12 garsooreba way galayaan waxa hoggaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ساوقت هنا محي هيدين الوحلة لما كان فول بنش بالله هذا مركا قصوريش محكمة السراء لما أنتوا دو يقولوا ما دام يتهاي قرار كي ودم به يعني قرار حكم كدم به يعني وشرينين أو كم دم يسون لقنا يو dhinaca kale markay soo dhamaatay dhageysiga daacwadaasi oo warbaahinta dibadda ka ahayd ayaa waxa warbaahinta la hadlay injineer Faisal Cali Waraab iyo Jamaal Cali Xuseen oo labadooda uga ka waramay sida ay u arkaan dhageysiga daacwadaasi iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan laakiin waxaan ficilnaa insha Allah taala maxkamaddan waa maxkamadii dastuuriga hadii tii sare inay wax ay eegto waa sharciga akhriisa wadanka uu yaala iyo asxaabta u taala asi bariga hore aanu magana say Cabdiraxmaan aan sheysano kale waan ku kalsoonahay insha Allah taala inay ay wixii sharciiga waafaqsan ay go'aamin doonto waan ka dhursugna waan ku kalsoonahay insha Allah taala inay wax xaq soo saari doonto insha Allah anigu wixii maanta halka maxkamadda sare doodi ka dhacday guul baan tirsanaynaa guul baan aragnaa maanta halkaas waxa halkaas ka dhacday maxkamadda sare waxay banaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan laakiin waxa leeyahay كل هذه هالكاسة دي ورانا نقول شرعي ومكان راعينا شرعي شرعي ومكان راعينا وحنا نسوي إن شاء الله إن أي نقطة أنا وكل سوني وكل سوني بنروح قمنا محكمة دا كوان كلا في لين كسر صارت محكمة دا سرعة سماري لأن خلاف كده احتر الله بذا جرب يحس بقاسي وكلا تشبي أي واحد سوي نقول دك تاجي الشعب وينها سماري لأن جارها نتاجي رياش يحس بقاسي عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك ستار تي في هرجيسة